wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Heer Shabeelle ayaa xilka qaadis ku sameeyay duqey degmada Baladweyn. Maxamed Cali Cadle, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Heer Shabeelle ayaa xilkii ka qaaday duqey degmada Baladweyn. Qadar Xasan Afrax waxaana xilka ugu magacaabay Safiya Xasan Sheekh Cali Jimcaale. Safiya Xasan Sheekh Cali Jimcaale ayaa la tilmaamay in horey ay u ahayd guddoomiyihii degmada Jibis ee gobolka Banaadir, waxaana lagu magacaabay wareegto ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Heer Shabeelle. Safiya ayaa la sheegay inay noqonayso gabadhii ugu horreysay ee duq degmo ka noqota degmada Baladweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, inkastoo xilal kale horay ay u soo qabatay. Wareegtadan ayaa ku soo beegmaysa xilli madaxweynaha maamulka Heer Shabeelle Maxamed Cabdi Waare uu ku sugan yahay degmada Baladweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, kulamo kala duwanna uu la qaadanaya qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulamada ayaa Maxamed Cabdi Waare madaxweynaha Heer Shabeelle waxaa ku wehelinaya xubno ka tirsan golahiisa wasiirada, waxaana ay kala hadlayeen dadka ku nool Baladweyn, gaar ahaan waxgaradka cunqaasha iyo dhallinyarada ku nool degmadaas sidii ay ugu qayb qaadan lahaayeen dhismaha maamulka Heer Shabeelle.